بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. ولعلي وما سنتي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. فيديو بيهور رنتي سيفي عباد إياد دعوتين سيفي عن الوضع قيبسين إلى آخر نسي ورنتي واني مهان دقيا مركز سنجوكتي موحانا هيدا الشعر وشعران ما أنت دور كما كان قصب حي سلادي دور حافظ أنا بي وحانا قوي من لبا عسكري ولكن در سيفيلا عادي ستا وحيبو لهدين عبد الله عبدي باكوبا هن قاريا قاس كسو كحيسو من راعي كرتا عبد الله عبد مركا وأقاسمها عيدا كابليس كمركا لقاها بدو جبوتي وحانا قوي هذا وسالا قاريا قوي وتين وراعي حفيز كي وحانا قلت لي أقاسمي عبد الله عبدي وحانا ربا والله عبد الله عبدي وحيان سنري إنا وحي إلا هو واسورة قال مركا وحان كجع على هنا وحي إلا هو إنا وحق بيري هذا وحق بيري وحان نقوني بين يربو لكن هذا وحي المامو دمها مركا إنا وحي المامو نجع على هاي لكن وحق بيري وإلا هاي هوتي وحي أنا سنري أنا قيو أنا قيو أقاسمها عيد كبريسكا إنا وحق بيري ما جعليو ألا كعب سوى لو باني هاي وحي قيري أقاسمها سي فيديو قاقي وانا قيستي dadku waxa ugu baaqday reer jabuuti kacdoon in la soo baxo oo la mudaharaado ayaa ugu baaqday wadankana waxa jira qaanun mudaharaad waxa loo maraa dariiq qaanun baa jira wasaaradda arrimaha gudaha la weydiistaa marka sidii dastuurku sheegay wadanka dastuurku kaliya inaad mudaharaad aad dhigto codsigii ayaa laga rabaa mar haddaad dhigto khalaas mudaharaad waxaad u leedahay xeer baad u leedahay marka qaanunka wadanka dee si fiican umuuda sheegin لكن waxa uu yiri qaanunka wadanku mudaharaadka dariiq la soo maraa jira marka dadkii kacdoon baad ugu yeedhay da waxaasina wax sax ma aha qallaas loo baahnaa nabadgelyo loo baahan yahay marka wuxuu yiri taa waan kugu haysanaa laba wuxuu yiri telefoonka adiga khadar marka waa khadar cabdi ibraahim walaalkay wada garanaysiin telefoonka marka ku wada hadlaysiin mudaharaad baad dadka ugu yeedhin buuri labada arrimood ayuu igu yiri agaasimuhu inaan wax ka tagayo waa suuragal waxay igu yiri may tiri baa taala waa erayga isticmaalay waxaan kugu yeedhay may tiri baa taala marka walaalkay waan kugu digaya inteena waxay manin ayaan kugu digaya may tiri baa taala okay waxaan kuuli maxaa hadli karaa waxay igu yiri haa waxaan kuuli kow aniga ciyaala suuq mayhi baan kuuli qof wuxuu qabanaya la dhuunta mayhi bog baan leeyahay bogaasi waa magacayga wixii aan fikir aan qabo waxaan kuuli bogaygaasaan ku baahiyaayoon oo ku faafiyaa marka aniga khadar telefoon dhalinyaro si qarsoodiya ugu yeedha mudaharaad waxaan kuuli gama suuroobino ciyaal suuq mihi laba waxaan kuuli wixii aan adhiyan duba waan garanaya waxaan kuuli reer jabuuti ilaa hadda waa la hayaa midha diidnimo gaargaaraa la hayaa oo dad wax diiday waa la hayaa laakiin inagoo isku duuba wax diidna baan kuuli anigu mudaharaad dadka uguma yeedhi ma kuuli waxaan kuuli ugu dambeyn عبد الله عبديو وقاسمي محان كل هذا بوليسكا وحتى يودن كقانون بجرو وحن كل قانون مجرو هدو قانون جرو وحن كل فؤاد محد نعذر بنان كل جوجي لها وحن كل هدو قانون جرو لا بكون يسد حياته من دعوة محد نعذر بنان كان جوجي لها مركا ودن كوحن كل قانون مجرو بيقول هدا بدر رمي سنت هاي ودن كقانون مجرين ده اسمه ايمان انه البانا ده وحن كل مركو ربا هشي اسمه هين مركو ربا وكو كل دوينار ركاسه هشي اسمه هين ولا الكوان جوا كو دقي بوري waa ka hadhow wixii ka dhaca anigu anigu kuma jiro waa dhan tahay baan kuuli anaa wixii aan dhahnaa ka mas-uula dumarka iyo ciyaalka ha igu dhuumanina bannaanka igu soo baxa buuli waxaan kuuli bannaanka waaban joogaa diyaar baan ahay waxaad doonta samee way noo taallaa iigu yidhi waxaan kuuli way noo taallaa aniga iyo agaasimaha ciidanka bileyska intaasaan suu kala gaadhay hadda dharka aan sitoo dhidiid baa ka muuqda waa dharkii aan kaga yimid xafiiskiisii saacad ka hor ayaan ka yimid intaasi waa continuigii ama waa madmuunkii wixii hadalna dhex maray ani agaasimaha bileyska qaranka ee jabuuti waxaan jeclaa bas walaalahay inaan laba qoliyo la hadlo hadallaan ku gebagabeeyey horta waxaan la hadlayaa walaalahay aan walaalanahay hooyaa baan wada dhaleen hadalka waana qarin kari waaye oo dee adduunka maanta waddankan dadka waxa lagu cadaabay waa warkan la qarinayo waayada qaar waan qarin lahaa laakiin maanta go'aan baan ku gaadhay inaanan qarinin oo sheego
marka hadalkaan sheegay waxaan ka baqayaa walaalahay oo hablo u badan oo ila dhashay inuu dhibo marka walaalahay baan la hadlayaa waxaan idin ku leeyahay qofku de adduunka go'aan buu leeyahay dadka qaar baa iska khamriga iska cabo waa go'aan dadka qaar baa suuqun ku jira waa go'aan adduunka shaka fees soo shuwa marka walaalahay intaasoo goorabaan wada fadhiisanay waxaan idin ku yidhi waa go'aan hooyo hooyadayo nool anoo xidhan bay dhimatay allahu naxariisto ayaa hooyo I dhageysan may sidee maqal bay igu oran jirta waxaan ku oran jiray hooyo waan ku dhageysan laakiin ku maqli maayo hooyaday hadalladiis kuu kaa dambeeyey hadalladaas ahayd intii dambe dee waxgaradkii baaba ka tago anoo jeelka ku jira ayay go'day inaan xidhanahayan kale hooyaday warka mahayn marka waxaan ku leeyahay walaalahay de hooyaba waan ka diiday hooyaday macaanba waan ka diiday marka hadda videoga marka ay maqlaan walaalahay ila soo hadla waa walaal laysma kala goyn karo laakiin la soo hadlo i duceeyo allah ku garab wala igu dhaca igu ammaana wax fiican baad haysaa damiir iyo dadnima loo baahan yahay walaalkii halkaa kaga miis intaa igula soo hadla laakiin walaalahay ee ohin iyo waxaa iska daa waxaanaan daynayn hooyaday macaan baan ka yeeli waayey waa qaab loo noolaado waa doorasho waa qanaaco waxaasoo dhan intaasoo magac baa loo bixin karaa marka hablaha walaalahay oon jecelahay aan aad u jecelay waa walaalahay salaam barkada walaalkay oo kale idin joogaa waxaan leeyahay ila soo hadla telefoonkayga uu furan yahay laakiin igula soo hadla allaha ku garab galo ilaahay khayrkaa ku waafajiyo ilaahay baana wax dilee insaan ma dilo nafta waxaa iska socona xilligii ay baxaysay ilahay u qoray baxaysaa hadda cidcid dilaysaana ma jirto meeshan dilma ma jire de waxaa laysku hayaa un sidaan asaxaya sidaana khalad cid dilaysaa ma jirtee gabdhaha walaalahay saan ku leeyahay laba waxaan la hadlayaa bahweynta dadkan qaraabana la hadlaya waxaan qaraabo ku nahay mabda waxaan rumaysana yaa walaalahay inaan karaamadiina dhowro xorriyadda madax bannaani sharaf waxaasoo dhan lacag iyo adduunyo uu ka qiimo badan yahay eeg lacag iyo adduunyo wax ka qiimo badan inaad xor noqotood karaamo noqoto waana wax laysku haya maanta waa fuwaad loo haystay fuwaad gabood ugu jiro maxaad u hadashay adigoo madax bannaan oo xoro maxaad u hadashay oo wuxuu fuwaad saacadda ku xidhay oo waxaa qof kastoo geesiya taariikhda iyo caalamkaba lagu dilay maxaad xoro noqotay marka dadka walaalahayeen xornimada walaal ku nahay baan la hadlaya adduunka meeshay doonaan baa ka joogan afkayga hadday fahmayaan iyo haddii loo macnayaba si gaar ahaan reer juutaan ula hadlayaa soomaali canfar iyo carab walaalahayga canfartaa la hadlayaa walaal baa nahay isku waddan baa nahay isku taariikh baa nahay isku qadiyaa nahay waxaan wada doonaynaa xornimo iyo gobonimo iyo sharaf baan doonaynaa walaalahay baan la hadlayaa waxaan leeyahay meesha baqama yaallo yaan laysbajinin af soomaali yaan laysbajinin nimankan dadka waxay u gumaysaan qofka lugaha la qabanaya ama hooya qofkii lugaha qabanaysa ama aabbaa lugaha qabanaya ama ooridiisi baa lugaha qabanaysa ama oorida ninkeedii baa lugaha qabanaya ama asxaabtii mabrajkaa lugaha qabanaya midhadan iyo gumaysiga dadka waxaa u jilciyay qofkii lugaha la qabanaya yaan lugaha isqaban lugaha yaan laysqaban walaalahay la dhashay saasaan ku leahay walaalahayga aan xornimadii iyo gobonimada wadaagnana aan ku jirno la marche vers la liberté la grande marche vers la liberté almashyu ila alxurriya socodka geedigii aan ugu jirno xornimada walaalahaan ku walaalnahay yaan laysbajinin yaan layska cabsiinin ha layla soo hadlo telefoonkaygu furan yahay laakiin ha layla soo hadlo ilaahay khayr haydin siiyo allah haydin garab gayo ha layskula soo hadle in laysbajiyo iyo aan layskula soo hadlin ugu dambeyn waxaan leeyahay hadalkii waxaa ku dhammaystiri laba arrimood fuwaada la sii daayo mee juye iyo uut iyo gabood iyo macnaheeda waa naqaana waxay ka dhigantay walaalkaasi jidhkiisu waxay nabarro midhan u yihiin dee waa jua iyo juye iyo uut iyo gabood qofkii soo mara yaqaanaa waddanku waa cadaab waxaga markaasay dilduus iyo xabad maruuxada inankaasi meesha halis buu ugu jiraa waxaan leeyahay nimankaa fuwaada u xidhan yahay fuwaada la sii daayo conseil baan fadhiisanay 18 juan laba dhakhtar baan bixinay laba exper waxaan ku nidhi noo keena go'aan fuwaad miyuu u baahan yahay in dhakhtar la jiifiyo in kale ilaa 18 juan marka waxay ka dhigantahay fuwaad ugu yaraan ilaa 18 juan maanta waa 16 casho kala hadhay fuwaad jeelka ku sii jiri mar waxaad keliya juan juillet août fuwaad ha la sii daayo fuwaad hala sii daayo ugu dambeyn waxaan leeahay walaalahayo waxaan u dagaalamaynay waa dadnimo waa sharaf hadda dadkaa la eryanayo qof mushaahar ma qaato qof ma shaqeeyo qof dawood wax kama qaato
dadkaas waa bilaa mushaar ilaahay baa wax siiyo ilaahay baa arsaaqa maxaa la isku haystaa waxaa la isku haystaa le capital l'essentiel qof ha noqonin baa la isku haystaa dad ha noqon qof waxa naca ha noqonin hadda ninkaasi biroga wuxuu igu yeedhay sidan yeelhaye inaan ku dhahdo igu yeedhay dee khisiir doofaar mahi eeg waxaa la isku haystaa doofaar iyo khisiir noqo iyo doofaar iyo khinziir ma noqonayo ayaa la isku haystaa waxaan la hadlayaa walaalahayga videogaasi uu gaadhayo waa inaan go'aan ku gaadhno inaanan doofaar iyo khisiir noqone waa inaan go'aan ku gaadhno inaan noqonno bashar ilaahay u abuuray walaqad karamnaa bani aadam jazaakum allahu khayran baraka allahu fiikum asalaamu calaykum waraxmatullah